dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shacabka ka codsatay inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dhawaan ku wajahan dagaal ay la galaan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Fartoon Cabdinoor. Dowladda Soomaaliya ayaa shacabka ka codsatay in ay kala shaqeeyaan amaanka magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa booqday isgooyska 14 Oktoobar Soobe oo ahayd goobtii ay dadka badan ku dhamaadeen. Mas-uuliyiintan ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay si wadajir ah uga qayb qaataan sugidda amaanka magaalada Muqdisho. Marna la iloobi karin ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo ayagana shaqeyna gacmahooda hoosha la galay. Waxaa intaas oo sii dheer dhalinyarada Soomaaliyeed oo door weyn ka ciyaaro muujiyeen inay waddanka leeyihiin. Waan ugu mahadcelinnaa ayagana mahad kadib soo gudoomiyaha sida jidku uu furan yahay. Waxaan rabnaa haduu Ilaahay raado shacabka Soomaaliyeed amniga inay ka wada shaqeeyaan gacmaha isqabsano. Yaani intaan inanni jibna horo si soconaan socodka codsan lahaa. Hadda waxaan taaganahay aan isgooyska oo 14 Oktoobar oo Excel dhihi jiray Soobe oo runtii aan u taaganahay maadaama maanta ay tahay maalintii dhibta uu dhacay oo sabtidii hore dhibka uu dhacay ay maanta tahay maalinteedii ku aadan tahay iyo sidoo kale in waddadii ay si toos ah u furantay xalay wasiirka amniga ay sheegeen in dadkii dhintay aan ku xasuusano marka ugu horeysa oo una duceyno marka xigana aan iskula dardaaranno oo runtii ay noqoto maadaama hadda aad ka arkaysaan waddada oo dhismihii oo meeshii dhib uu ka dhacay uu dhameystirmay gaar ahaan laamigii la dhameystiray oo hadda si toos u shaqeynayo aan dadkuna ay isticmaalayeen maanta iyo sidoo kale aan dhismayaashii geesaha ku xirnaan loogu talagalay in sidii loo calaamaday inuu dhismo ka socdo ama construction sites laga dhigo oo dadku aysan dhib ku soo gaarin oo saas iyo maamul gobolka Banaadirna runtii ilaa iyo maantadan xataa waa laga yaa nagu sii qaata isbuuc ugu yaraan nagu sii qaato dadka oo dhibka uu gaaray oo dhismayaasha inta ku leh oo dhismahooda soo burburay haddii noqon lahaa shub soo daatay haddii noqon lahaa baabuur meesha dhex taala ayuu ku hoolan yahay inuu caawiyo maadaama dadku ay dhib badan gaaray dhib waxaa ugu filan inta gaartay marka annaga ka qayb qaadana ka maamul ahaan inaan agabki ku saacidno shaqaalihii ku saacidno shaqaasna waa sii wadnaa oo dadka guryahooda oo muwaadiniinta caadiga guryahooda dhibka gaaray inaan caawino waana wadnaa taas insha allahu tacala ilaa qofka inta nooga baahan yahay eriyadan degan waa maalintii la isgarab istaagi lahaa saa darteed marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan iraahdo aan masiibadan dhacday waa masiibo aan weligeedna soo marin xanuun badan oo runtii taariikh mugdiya oo nagu reebayso laakiin haddana ummadda Soomaaliyeed ay u midoobeen ay u soo baxeen isugu gurmadeen ayaa wax weyn ah waxaan rabaa inaan iraahdo ummadda Soomaaliyeed waxa nagu dhacay waa masiibo qaran waxaan sameynayna waa gurmad qaran waxaa maanta ina horyaala badbaado qaran marka badbaadadaas qaran inaan ka qayb qaadano amniga aan aad uga shaqeyno waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo dhammaan inta noo soo gurmatay adduunyada nooga soo gurmatay dal gudihiisna nooga soo gurmatay iyo ummadda Soomaali gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada oo ah runtii awoodda iyo hantida ummadda Soomaaliyeed Ilaahay siiyay Soomaaliya ama gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaa la isweydiin jiray yaa amnigeeda iska leh yaa horumarkeeda iska leh yaa magaaladan iska leh maanta way cadaad su-aashaas dambe la isweydiinayo waxaa iska leh magaaladan waxaa awooddeeda ah waxaa hantideeda ah dhalinyarada dhalinyaro idinka idin hortaalaa annaguna waana dhex taallaa inaa sidaa darteed maanta badbaado qaran ayaa loo baahan yahay inaan badbaado qaran ka shaqeyno oo cadowga dhibtaa noo geysta uusan nagu soo celin oo cadowga aan si wadajir uga hortagno. Hadalka wasiirka amniga iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli dad badan ay ku dhammaadeen qarixii 14 Oktoobar ee maalintii Sabtida ka dhacay isgooyska Soobe oo hadda loo bixiyay isgooyska 14 Oktoobar. Fartuun Cabdinoor, Telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.